waliba rugta ganacsiga markaan nahay waxay u yihiin budhiga koowaad markii ay dib dhaco oo dhibaato ay dhacdo dalkeena haday noqoto fatahaad haday noqoto maxaan ku jiraahdaa abaaro haday noqoto maxaan ku jiraahdaa gubasho iyo intaba mar walba waxay u yihiin hormuudka bulshadeena بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وزيرك وزارة الجنسية ورشدة الصومالية قدوميها شركة هرمود مسؤولين تكل الدوان حل دوان هذا أغل كسر إيو أغل كهوسة مسؤولين شركة هرمود إيو قيبة هذا كل الدوان سلام بانكي البروج مهان كرا إيو إنت كهوسة ما دون بيكو مسؤولين تكل الدوان جنسة هذا خاصة سكتر هذا beeraha iyo xoolaha iyo kaluumeysiga ee halkan maanta ku azuman iyo bangiyadaba waxaan leeyahay dhamaantiin markii horeysa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh salaanka baad waxaan rabaa markii horeysa inaan ka mahadceliyo kana hambalyeeyo shirkan quruxda badan leh ee ay soo qaban qaabiyeen walaalaheen shirkada hormuud ee loogu magacdaray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka oo runtii ah wax aad loogu baahan yahay oo mar kasta loo baahan yahay dadkeenu in ay ayagu isoo bandhigaan isbogaadiyaan saano kale xaflado loogu qabto hormuud aad ugu mahadsan tahay weliba xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo barnaamijka waxaa moodaa inuu aad isugu soo aaday iyo tallaabaqaadka dowladnimadeenna ee hadda deyn cafinta iyo howlaha lagu soo socday iyo maalgashiga ee hadda ay ku aadiyeenna aad ugu mahadsan yihiin waxaan kaloo rabaa ina halkan ka qiro anoo magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ku hadlaya waxyaalihii ay hormuud soo bandhigtay oo runtii ahaa waxa ay qabato sax ah iyo wax ka badan waliba ay noo soo gaabisay waana ku mahadsan yihiin Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheegana waa la isheelaa haddaan lagu sheegina waa la isheegaa marka inay qayb ka mid ah ay isheegeen aadaan ugu soo dhoweynaynaa waana ku mahadsan tihiin intaasi in ka badanna waa ay qabteen waanayna taraan weliba rugta ganacsiga markaan nahay waxay u yihiin budhiga koowaad markii ay dhib dhaco oo dhibaato ay dhacdo dalkeena haday noqoto fatahaad haday noqoto maxaan ku jiraahdaa abaaro haday noqoto maxaan ku jiraahdaa gubasho iyo intaba mar walba waxay u yihiin hormuudka bulshadeena waxay kaloo ku darsadeen oo hadda aad arkaysaan inay dhiirigeliyaan wax soo saarkii dalka oo runtii sektorka beeraha noogu muhiimsanna ee hodda nala jooga miro indhayarana aan rajaynayna inay wax badan soo bandhigi doonaan beerahana ay wax badan ka taraan haddana aan u diyaar garoobayno inaan beeraheenna iyo xoolaheenna iyo kaluumeysigeenna sidii loo maalgashan lahaa aan dhammaanteen iska kaashanno ayaguna ay furan ugu noqdaan insha allah haddii la yiraahdo waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo madashaan quruxda badan leh oo ay soo abaabuleen shirkada hormuud waxa xaqiiq ah shirweynahani inuu u yahay budhig u noqon doono wax soo saarka dalkeenna oo beeraha iyo kaluumeysiga iyo xoolaheenna dadkeennuna ay diyaar u yihiin inay maal gashtaan qarankeenna aan jecelnahayna uu arrintaas unuu kaalmayn doono insha allah haddii laa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa shirkadaha soomaaliyeedna aan rabaa inaan ugu baaqo waxaa lagama maarmaana in kambani kasta oo mar saan usoo bandhigo waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa kadibna waxaa imaan doonta inaan iskaashanno haddaan annaga buuxin weyna kaalimada inaan annagu ismaal gelino waxaa imaan doona ajnabi inkastoo ajnabiga aan u baahannahay oon iskaashanayno laakiin horta marka hore inaan annagu iskaashanno oo annagu aan ismaal gelino oo annagu aan isgarab istaagno kadibna ayagu ay markaa jaanisada kale ay ka faa'iidaystaan ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkada hormuud iyo shirweynahan waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar sidii wasiirka uu ka dhawaajiyeyna aqoon-yahanadeenna iyo doodeenna waxaa maanta ka soo bixi doona meeshan in aan wixii aan qaban doono iyo mustaqbalkeenna doodahaasaa wax lagu dhisaa doodahaasaana wax ku dhisi doonaa dad badan oo indikatorana waa qabnaa oo weliba sektorka xoolaha aaduu muhiim noogu yahay carabtuna hadda sacuudi carabiya waa ay noo fasaxday xoolaha qalan in toos loogu dhoofin karo waana fasax waa u haysanaa waxaan rajaynaynaa marka in kaluunkeenna iyo beerahana aad u horumarin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hormuudna waxaan leeyahay guuleysta thank you